aashayda han u guda gala ahayd aamina waa aad raaciyay waxaanu raaci waayay because ana shalay tala madaxa ay xanoonay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh shirka daga daawansan ya wa aamina abdul qadir assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh mid kasta idinka joogtiin wa salaamantiin wa aamina abdul qadir haddii aad ku xibtiin soo dhawaada hadda hore nolosha tinaad iyo dad maatantiin maanta waxaan ka hadlayaa sida title ku qoran oo ay dad badan soo weydiyeen waxa kale oo maanta ila jooga walaalkay dawan aan only caara saqire naadir macaan xalay saaxiibtay abti oo aad damta ku salaamay ilaahay buu sugnaatay nimco waan iska fiicanahay sanankaagana aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay boqolkii kun yar baan nooga dhiman dabaaldegii aamina maxaad iga filanaysa dad boqolka gaadha anoo waxyaalo badan inshaallah bidmin aad dad maasantahay dad badan baa waxay soo weydiiyeen aamina sabootintii ama tegitaankii macnaha eraboorka yacni iimaan waay aad u raaci weyday maxaa jira maxaa dhacay waxaasoo dhamaa rabaa inaan hadda idiin sheego horta ana maalmahan waan iska xanuusanaya alxamdulillah hadda waa iska caafimaad qabaa oo alxamdulillah mar haddaaban hadlayo idinkai soo aqbalaystay maasha allah aad iyo aad baan u fiicanahay waxaa jirta wax sikadiisa qofka bini aadamka ugu dhaca oo macnaha adoona filanayn macnaha waxaanad filanayn bicause ani shalay toole muuqaal inaan duuba imaysan qorshaysan inaan anoo guriga joogaa intuu ay soo wacay waan soo daadegay markaan soo daadegayna waxaa lay sheegayba isla markiiba inuu bixi doono marka waxay igu noqotay wax emergency yunoo aniga ka aamin ahaan ma jecli qof aan jidna isla marnay jidinna aan isla cunnay in micnaha uu safro qofku waa safri karaa because meesha inagu citiisa kuma nihin uma aynu dhalan ma fahantay oo macnaha haddee qof kasta halkan dan iyo howlo gaar u joogaa maanta danteeda iyo hawsheeda qof kasta u dhammaatana waa ka baxayaa ma fahantay ya aniguba hooyada iyo adduunka ugu jeclaan ka yimiday ma fahantay adigu sidoo kale qof kasta halkan dan khaas u imiday laakiin qof aad isku wanaagsantihiin oo walaal ku ahaa oo walaal wehel wax walba ku ahaa iyo nuu la taliye wax walba ku ahaa oo isla markiiba kuyidhi waan baxaya waxay igu noqotay wax aad iyo aad u weyn runtii xitaa ilinta way cishan kari waay xitaa way soo wacday markii aad aragtay xusutaa soomaa waxaad iga tiray waxaa ku dhacay caad iska dhiig aniga shalay waan bashalay waan mashquulsanaa markii dambe telefoon baan ka wada hadalay balse wallahi waa naxay run ahaantii laakiinse haddana dee adduunka qofka ugu dhoofay be dad baa dhinta afkoo laga samraa marka alxamdulillah saaxiibkeen dee meel muu tegin uu muu dhimana dee meelun buu tegay dee meel fiican meel naga muu tegin telefon baan kala hadlaynaa mar walba online baa wax jira muxuu ahaa dee waalasmaqlayaa I know waa la ismaqlayaa dhammaantiin waxaan arkay commentiyadiina quruxda badan eed instagramka ay kusoo diraysaan snapchatka aad iigu soo diraysaan facebooka xitaa aad iigu soo diraysaan aamina caad iska dhiga aamina waa naga qeyraysiisay aamina xitaa dad baa ila ooyey mogti yakelimada keliya ay gibdig weydi aamina xay soddon jeer soo celceliyay markaad iimaan jinankiisa ka leedahay abowhanilow oh my god shucuurteeda dhan baa kacday aad dhib malaha aniga waxaan naga fikeriyay ana dhammaan baan tegaya maxaad samaynaysa aamina allah walaal may adu isi sheeg maya bas hadaba bas inaad rigidaaya wallahi waxaas aygu samaynaynaa aniga qofku waa tegi karaa ma diidani qof kaste saan hore idinku sheegay dambule anigoo maalinta dantayda iga dhammaato inaadar waan dhaqaaqayaa laakiin waxa jira wax process la yidhaaho processkii waa soconaya hawshii yunow inuu qofka kugu dhaahdo dee aaminaya waan tegayaa walaal insha alla dhowaan baan bixi doonaa sidaa u ogow xataa xalfid baan u samayn lahaa baybay baan u samayn lahaa xitaa yaanan baybay u samaynin xitaa niyaddan waxaan ku samirsiin lahaa inuu qofkani tegayaayo yunow because adduunka waxaan ugu jeclaa hal qof uu ahaa awoogii xaajaday ilaahay cimrikiisa iyo ilaahay micnaha uu dhintay ilaahay u naxariisto qabrigiisana allah u waasiciyo adduunka isagaa ugu jeclaa waana tegey ma fahantay maalintuu tegey uu dhintay isma lahayn xitaa nolol baa dambaysa xitaa isma lahayn ma fahantay qof kasta waa tegayaa waa dhimanayaa qaar baa safraya adduunku waa laba baa la yidhay waa dadku waa qofkaa safraya qofkaa dhintay ma fahantay
inta nalku wada joogno waa in yar waa dhul shisheeye waa isu heshanaa dad walaalaannahay isku shaqaanahay ceesho madax baannahay isku buildin baan deganahay tan baan deganahay sidiis bay degan yihiin yacni waxaan ahayn dad hadduu maanta qof madaxu xanuuno qofka kale ka warhaya malaa caaroon baa in yar waxaan saa u badnayn noga fog iyo muhanad malaha adaa muhanad nooga soo dhowan malaya haa muhanad isagaaba nooga soo dhowo yaa muhanad uu kasii shisheeya micnaha waxaa ka waday ama hala kala fogaado ama hal isla jooge dad waxaanu ahayn dee cesho milxa been miya ya marka intii la soo oyday intii ila soo waxay ilasoo commentyada quruxda badan la iisoo qorta waxaan ila leeyahay jisaa kalaa kheyr su-aashayda han u gudagala ahayd aamina waa aad u raaciweyday waxaanu raaci waayay bikuse ani shalay tala madaxay xanuunay anoo sii madaxu iisii xanuunayay tumaj haddana uu intiyo wixii iyo cadhadii aan isku celinayay iyo wixii madaxii ku xanuunay haddana waxaan oga hadeen eraboorka tago inaan sii marar dilaacayo that's why aan halkan isku macasalaamayno kulinayo hortaada ilaahay micnaha ha dhigo wax khayr qaba insha allah waan kusoo ducaynayaa walaalo insha allah safar khayr qaba insha allah waan soo xireynaa ilaahayna insha allah wax rajeynayaa inuu mar labaad iyo marar badan ba iskeento soo meel halkan ka khayr badan oo ka qurux badan oo ka fiican ilaahay isku keen kulmayo ma fahantay kadaad si waaye aan u raaci waayey idinkana calal xumida idiin diidayey oo micnaha waad erki lahaydeen dadal mar sabootinayo inaa daas way aanu diiday madaxuna istilaayin kooxaane laakiin alxamdulillah caafimaad qabaa waan fiicanahay caar adiga xitaa muudmuudkaaga waa qasan yahay ya dhibaatadii yaridiyo micnaha sometimes bay waxay wanaagsan tahay mid oo magaraas ayidii aamina iska horgeed yo markaan waan mashquulay habeenimadu baan fiidiyo ku arkay waan nahay hortana si garabkan ka arkay waan wacay biisi buu ahaa adoon ku soo wacay waad ii sheegtay isagiiba marka dambe ishalay wallaahi adduunka xalayo dhan waxay igu soo noqnoqonaya mataqaanaa waxa jirta geemta guriga waxaan wada ciyaarnaa kubadda ma garanay waxaan wada ciyaarnaa gaadhiga isku cadaabnaa micnaha waxaan daawanayay fiidiyoyadii hore ee micnaha challengeyadii brankiyada isku sameynaysa isku dhibeynay flogyada isa sameynay waxaasoo dhan baa xasuusnaa anyway mad ku maysantiin daawashada muuqaalkan ma rabo inuu muuqaalku sii dheeraado ay hob su-aala ay soo weydiinayseen ama su-aashii haba ugu badnaatay aamina waa eraboorkaadu aada weyday inaa hadda micnaha a ogtihiin ama aan idinka jawaabay ama idinka jaahiltiray waa rajeynaya muuqaalka intaasaa ku joojinayaa ma jeceshahay isqurxinta ama dhadhalaalka laba kale qurux badna laakiin waxa la isdheeryahay dhadhalaalka iyo in laysnaashnaasho waxaa kuu soo saaray kariim qiimihiisu macquul yahay ku raali gelinaya meel kastoo joogta adduunkan lagu keenayo like soomaaliya lagu keenayaa somalilan baa lagu keenayaa puntland baa lagugu keenayaa iyo daafaha adduunka meel kastoo joogto waa soo dalban kartaa jumlad iyo tafaariikhba waan u gadaynaa adigu waa iga gadan kartaa qiimo dhimisna waan kuu samaynayaa jumlad adiguna waa sii gadi kartaa oo dadka ayaad ka sii gadi kartaa kusoo dhowo gacmo furan qalbi saafi iyo niyad saafiya waa kan whatsappkayga igala soo xidhiidha xabadna waad gadan kartaa jumlad 12 xabba waad gadan kartaa 6 xabbaad gadan kartaa 3 xabbana waad gadan kartaa ballanteenu waxa weeyaan kriimkan aan isku aragnay in anigu sidaas ku noqday.